deegaanka laasxadu oo dhanka waqooyi galbeed qiyaastii ku dhawaada 30 kilomitir ka xiga magaalada Dhuusamareebe ayaa la gaarsiiyay waxbarasho bilaash ah dadka deegaanka ayaana ka faa'iideysanaya waxaana isu xilqaamay dhalinyarada jaamacadaha wax ka baratay iyo kuwa soo dhameeyay kuwa oo ku midoobay naadiga Bidhaan kana shaqeeya howlaha waxbarasho ee deegaanka waxbarashadan oo laga bilaabay heerka hoose ee aasaasiga ah ayaa loo bilaabay dadka deegaanka sida ka muuqatana waxa ay wax ku baranayaan goglo la dhigay waaba ka samaysan geedo maadaama meesha uusan ka jirin fasal kuraas iyo miisas yaalaan gudoomiyaha deegaanka Cabdinuur Macallin iyo gudoomiye ku xigeenka deegaanka Cabdullaahi Barre ayaa naadiga Bidhaan uga mahad celiyay sida waxbarashada deegaanka ay u soo gaarsiiyeen waxa ayna ka warbixiyeen xaaladaha deegaanka ka jira oo waxbarashada iyo caafimaadkuba ugu horeeyaan in deegaanku ay u baahan yihiin in laga garab qabto waxaan ka noolnahay dhinaca diinta islaamka dugsiyada miyiga ama tuulooyinka mucallimaanaan leenahay mashaayikhaan leenahay intaas unbaan ka noolnahay laakiin waxbarashadii kale caafimaadkii biyihii iyo wixii kaleeto bini aadamku u baahan yahay oo la xiriira midna hadda ka hor waa aadan uga oomanayn dadka wax yaqaano dadka aan waxba aqoon indhay u yihiin dadka idinkaa u indhaa inaad waxbartaanaa la rabaa waxaa la rabaa inaad garab ka qabataan waxaa la rabaa meel ay wax isku bari karaan inaad gaarsiidaan haddii taas la waayo ayagoona waxbarasho waa way hayaan markii jahl lagu bato oo ay waxbaro waayaan haddii qof aan waxba aqoono dadkaba qariba iyo deegaanka iyo dadka ciise maxamed axmed oo ah bare ayaa bulshada deegaanka ku booriyey in ay ka faa'iideystaan fursadan waxbarasho ayna ku xisaabtamaan in dhalinyaradan aysan jirin cid ku garab siisa hawshan mutadawacnimada ay wadaan balse garaadkoodu uu ku hagay dadaalkan reelaasxaadow ka faa'iideysta indhaha fura dadkan ii yimidu ma ahan dad hay-ad ka socda ma ahan dad qandaraasyo wata waa nus doolar iyo hal doolar iyo laba doolar oo la isku dardaray ayay waxay ka sameeyeen mucaawinaad ay ugu talagaleen inay dadka deegaanka wax ku baraan marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta aamina nuur maxamuud oo ah gudoomiye ku xigeenka naadiga Bidhaan iyo cabdiraxmaan maxamed nuur oo xubin ka ah ayaa waxa ay ka waramayaan hawshan sida ay ku soo bilaabeen iyo heerarka kala duwan ay soo martay meeshan waxaa maanta u imaanay inaan ka sameyno ololaha waxbarashada maanta waxaan joognaa laasxaadow alxamdulilah ilaahay suukaana keenay oo mahad celinaynaa marka labaad waxaa sanadkii horaan bilownay ololahan oo wacyigelinta iyo waxbarida reer miyiga markii aan dib ugu laabto barnaamijkan ololaha waxbarista iyo wacyigelinta reer miyiga wuxuu soo bilowday sanadkeenna ina dhaafay bishii sii lixaad oo ka bilowday deegaanada galmudug caasimadiisa ku hareereysan ee Dhuusamareeb deegaanka Xanalley oo si fiican allaylehe la dhihi karo horumar fiicana laga gaaray sidoo kalena qorshayaal kale ay jiraan deegaankan maanta aan joognana uu ka faa'iideystay deegaano badan oo miyiga ah ayaa dadka ku nool waxa ay ka faa'iideysanayaan waxbarasho bilaash ah oo la gaarsiinayay muddooyinkii dambe waxaana soo badanaya dadka wax qora waxna akhriya goobaha bulshadu ku badan tahay ee magaalooyinka ka fog ee gobolka Galgaduud maxamed cabdi maxamed urbaahinta qaranka Dhuusamareeb